weligaa ha oran shaqadan waxaan samayn doonaa beri. wixii aad beri samayn lahayd maanta samay, wixii aad maanta samayn lahayd isla saacadaasi samay, waayo ma ogid inaad gaari doonto beritoole. weligaa ha sheegin wax walbo aad maqasho, waayo wixii laguu sheegay laba xaalad ayay isku bedeli karaan. marna waxay isku bedeli karaan run, marna waxay isku bedeli karaan been. marka adiga waxaa kuu habboon inaad addaysato wixii laguu keenay. waayo nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi, qofka waxaa dembi ugu filan inuu sheego wax walba uu maqlo. ha noqon mid fiiriya dadka asiga ka sarreeyaan, ee noqon mid fiiriya dadka asiga ka hooseeyaan. waayo waxaa dhici karto inaad xaqirto nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. marka ha fiirinin qofka adiga kaa sarreeya, ee fiiri qofka adiga kaa hooseeya. marka waxaa kuu suurtagalayo inaad la xaqirin nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. ku dhex nafsadaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu i siiyey wax qofkan aan la siinin. qofka markii laamiga gudbaayo waxaa laabud ah inuu iska eego labada dhinac si uusan ugu dhicin gawaarida. sidaasi oo kale qofka muslimka ah waxaa u habboon inuu iska eego hadallada asiga ku hadlaayo wanaag iyo xumaanba. ha noqon mid mar kasta xanaaqa, ee noqon mid dulqaad badan oo iska ilaaliya xanaaqa. waayo nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam ayaa qof ku yidhi ii dardaaran, markaasaa asigana uu jawaabay ha xanaaqin. in badan ayuu ugu celceliyey, asigana uu jawaabay nabigeena Muhammad sallallahu alayhi wasallam ha xanaaqin. ha noqon mid ka faa'iidaysan waayey jannada adduunka taalla. jannada adduunka taalla waa hooyo iyo aabbo. ha noqon mid ka faa'iidaysan waayey jannooyinkaasi oo u baarifali waayey hooyo iyo aabbo oo kasban waayey ducadooda. walaalkayga muslimka aha ama gabadha walaasheeda muslimadda ahay ka faa'iidaysta jannooyinkaasi. dhammaanteena balanteena waa inaan ka faa'iidaysano oo u baari samayno waalidiinteenna oo ku dadaalno u baari falidooda. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.